xafladan uu ku soo bandhigayay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan muqdisho munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya haween iyo dhallinyaro ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyagoo ku bagaadiyey ninka dhallinyarada uu isku soo taago xildhibaan gola shacab nigeyso ilaahay raxmaanka warkaan badan dhiib maayo ilaahay waxaan ka baryaynaa oo mar labaad ka baryaynaa inuu kugu guurayo insha allahu xildhibaanaad noqon doontaa marka waa u ducaynaynaa waa ku garab taagannahay aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa meeshaa kuu baahan soomaaliyaa kuu baahan musharax soo dhowow allah kuu fududeeyo haddii ilaahay meeshaas ku geeyo oo ku guulaysata musharaxnimadaada oo xildhibaannina haddiina soomaaliya taa igu ajuraan mihi rebaydhabana mihi soomaali weyn baa ta raascasayr iyo raasraaskaambooni adaa lagaa rabaa maxay ahayd inaad hagto ilaaliso hantidooda nabadooda ilaaliso kooda buka aad ogaato adigay intay in la mitaalli ka rabaa ogaada marka haddaan ku doorano waxaan kuu dooranay naftanada noloshanada iyo masaalixdanada garabkaaga allaha galo garabkaaga guul allaha geliyo nin hurda ma tihid nin seexdana ma tihid sidii laguu doortay ahaaw maxamed barre maxamuud yaro wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala musharax u qalma ama u taagnaada insha allahu soomaaliya oo dhan deegaanadeeda ilaahay idankii shanta soomaaliyaba ilaahay idankii runtii qoqoon gaaraan u leeyahay isagoo inta ka yarban anigu aan isbaranay oo muddo dheera waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono oo noqon doono erayada halkan laga sheegaya aanay ammaan noqone inuu sifadooyinka mawsuuf ku yahay insha allahu tacaala beeshuna siday ula dhacsan tahay ee u taageersan tahay ee u jibaysan tahay iyo dadka kale ee soomaaliyeedna waa ujeednaa guulaysaan ku leenahay sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya iyagoo ku bagaadiyey mudane maxamed barre maxamuud inuu isku soo taago xilkan isla markaana uu qalmo run ahaantii maxamed barre waxaa isbaranay 2015 anigoo safar ah intaa inta ka dambeysana inta mar arki jiran in wanaag ka shaqeeyo bulshada jecel soo dhaweynta jecel dadka dhallinyarada ku dhibaataysan ama haddee noqota kenya ama haddee noqota uganda aad u soo dhaweyn jiray gacan buuxdana sii jiray oo ahayd waxaana rajaynaa run ahaantii in si buuxda ah u taageeri doontaan aa garab siin doontaan aa mar walbana ku dhiirogelin doontaan inuu wax wanaagsan sameeyo musharax maxamuud barre ka dhallinyar ahaan ka xildhibaan ahaan koonfur galbeed waan soo dhaweynayaa musharax maxamed barre soo dhawow ayaan leeyahay insha allah waxaan rajaynayaa in la dooran doono ka dhallinyar ahaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa maanta waxay noo tahay farxad gaar ah inaan qayb ka noqono annagoo ka socona dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya xafladii musharaxnimo ee saaxiibkeena maxamed barre maxamuud run ahaantii waxyaabo badanaa laga sheegay ma rabo inaan waxaas ku laabto keliya waxaan muujinayaa oo aan xaqiijinayaa maxamed inuu yahay qof dhallinyaro ah bulshadana saameyn ku leh maadaama mas-uuliyiin badan oo koonfur galbeed ka socda ay halkan joogaanna waxay caddeyn gaar u tahay in xiriirka koonfur galbeed uu laleeyahay uu aad u wanaagsan yahay sidaas darteeda annaga waxaan dhaheynaa maxamed soo dhowow musharaxnimadaadii waan aqbalnay ka saaxiib ahaan oo kula shaqaynaynaa maanta iyo maalmaha kale ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud wuxuuna ballan qaaday haddii uu ku guulaysto xilkan in uu wax badan u qaban doono bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dadka uu metelo aan ahay musharax ka soo jeeda dowlad deegaanka koonfur galbeed doonayaa inuu ka qayb qaato hanaanka dowladnimo ay waxaan ahay aqoonyahan dhallinyara haysta aqoon iyo waayo aragnimo ku filan isla markaana wax badan ka qaban kara horumarinta dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo hadduu ilaahay yiraahdo
oo waqtiyadii la soo maray ee kala dambeeyay aan wax muuqda loo qaban. Waxaan ogahay in dadkeena iyo deegaankeena ay haystaan dhibaatooyin kala duwan sida caafimaadka, horumarinta waxbarashada, ceelasha biyaha, arrimaha bulshada. Dhammaan waxaan dareemi karnaa inay baahiyo gaara ay u qabaan dhammaanta intaba dadka deegaanka ama aan dadka aan ku matali doono hadduu ilaa yiraahdo mataqaanaa golaha baarlamaanka. Waxaan ogahay in dadkaygu anigoo waxaan ogahay dadkaygu cuqaasha salaadiinta iyo ogaasyadooda dhammaantooda waxaan ogahay anigoo mataqaanaa ka jawaabaya rabitaankii ama soo jeedintii iga timid dhallinyaradii aqoonyahanada beeshaydu inaan aniguna ka aqbalay aan oga soo bixi doono sida iga mataqaanaa filanayeen isi ka badan. Cabdiraxmaan Kambaal, goob joog, Muqdisho.